ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin ayaa lagu odoomin doonaa muddo 2 toddobaad ah kadib markii xaaskiisa Sofia laga helay coronavirus Khamiistii. Ra-iisul wasaaraha ayaa caafimaadkiisu wanaagsan yahay welina laguma arag wax astaama ah oo coronavirus ah, sida waafayeenkiisu ku sheegay qoraal uu soo dhigay Twitterka. Xafiiska ra-iisul wasaare Justin ayaa Khamiistii sheegay in Sofia, oo kasoo laabatay munaasabad khudbad ay ka jeedisay oo ka dhacday Britain, lagu arkay astaamo ay ka mid yihiin qandho habeenkii Arbacada. Sofia ayaa lagu odoomin doonaa halka ra-iisul wasaaraha uu si iskiis ah isku go'doomin doono muddo 14 cisho, sida lagu sheegay bayaanka. Xafiiska Justin ayaa sheegay in dhakhtarkiisu uu ku waaniyay inuu sii wato shaqadiisa maalinlaha ah, halka uu si gooni ah isu karantiili doono maadaama aanay laga helin weli wax astaama ah. Waxa uu maalinkiisa ku bixin doonaa inuu kulamada ku qabto telefoono iyo muuqaalo online ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa baajiyay kulano foolka foola oo la qorsheeyay inuu la qaato madaxda gobollada dalkaasi. Dalka Canada ayaa waxaa laga diiwaangeliyey 154 kiis oo coronavirus ah, balse hal qof oo keliya ayaa u dhintay. 7 ka mid ah 10 gobol ee Canada ayaa laga helay coronavirus. Asiya Maxamed Cabdi, Star TV.